dable xooga dalka cabdi waayeel macalin aadan iyo dable xooga dalka dayax nuur cabdi aadan ayaa loo haystaa dilkii isgoyska dabka ee magaalada muqdisho loogu geystay laba ruux oo walaalo ahaa kuwaasi oo ehelkooda dowladda federaalka soomaaliya ay ka dalbatay in cadaaladda la horkeeno askarta ka dambeysay dilka caruurtooda taliska booliiska soomaaliya oo ka duulaya arrintaasi ayaa xafiiska xeer ilaalinta dalka horgeeyey eeda loo hayso askartan oo la socday gaari cabdibilaa xilka ay dilka fuliyeen waxaase ugu dambeyn kiiskooda la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh xeer ilaali ku-xigeenka ciidamada qalabka sida muumin xuseen cabdulaahi ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanaha dilka geystay ee dable xooga dalka cabdi waayeel macalin aadan lagu fuliyo xukun dil ah halka eedaysanaha kale oo uu maxkamaddu kaga dalbay in loo ciqaabo falka uu ku garabka siiyey eedaysanaha kale waxaan maxkamadda horkeena caddaymo buuxa oo dhammaystiran oo caddaynaya qodobka 434 ee kuwaasoo sugaya dhammaan in uu mas-uul ka yahay ee dilka labada marxuum si bareerana u dilay una isticmaalay xabad isagoo maraya malaayiin shacaba dhexdooda uu xabaddaa isticmaalay waxaan codsanaynaa maxkamaddu in ay eedaysane cabdiwaayeel ku xukunto yacnii ciqaabta uu mudan yahay oo ah dil si ay ugu tusaale qaataan askarta kale ee mataqaanaa suuragal ay tahay inay shacabka dhexdiisa ku isticmaalaan xabad halka eedaysanaha labaadnaan codsanayno eedaan u soo jeedinay mataqaanaa ah xeerka nabadgelyada guud inay maxkamadda ku ciqaabtaan codsanayna isagana abukaatiyaasha u doodayay eedaysanayaasha ayaa ku dooday in loo fiiriyo sifaalaha dembiyada fududeeya maadaama ay u shaqaynayaan qaranka marka taas waxaa caddaynaysaa qodobka hadda lagu eedeeyey oo xeer ilaalinta ku soo gebgebaysay inay aan qabanaynaba sababtoo ah dadweynaha ayaa shaqo u hayeen shaqadii mushaar ku qaadanayeen mid kale dheeri ka ah ayaa waxaa u gudanayeen si ixsaan ah oo tabaruc ah culayska caddaynta ee xaqiiqda gaarka ah wuxuu saaran yahay dhinaca doonayo in jiritaanka dembiga laga rumaysto maxkamadda inay ka rumaysato xafiiskuu saaran yahay jiritaanka dembiga in la rumaysto see lagu rumaysanaa si kaliir ah oo bannaankayaan maadaama aysan dhicin maxkamadda waxaan ku codsanaynaa in eedaysanayaasha xorriyadoodii la siiyo gaashaanle sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray waxaana uu sheegay inay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal cabdiwaayeel macalin aadan cilmi iyo dayax nuur cabdi aadan intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya